khaldan in ummadda wax loogu sheegay khalad waay waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyada ku saabsan nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo meel kaga dhicis oo soo noqnoqotay oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan mar walbana soo laabata qadiyada iyada waxaan doonayaa inaan si gaaban ugu dhaado horeyna muxaadaro dheer baan uga galay oo aan doonayaa cidii doonaysa tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato waxaan saacawa ka dhahayaa kow horta waa la isku waafaqsan yahay qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waay nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummi cidii caida ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay dilkiisuna banaan yahay bal inuu waajib yahay xataa culimada in badan waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin xuduudda kale xataa toobad bay ku dhacdaa bay yidhaahdeen laakiin ayadu inaysan xataa toobad ku dhicin bay culimo badan rumaysan yihiin mas'aladaasi waa mas'alo musallam ah ruux muslim oo ilaahay rumaysan inuu nabi maxamed u gafaayay wax sahlan ma in lagu tuhmana wax sahlan ma ama mas'alada laga hadlayaay mas'aladu waa mas'alo cilmi ah axaadiis badan baa ku soo aroortay Anas ibn Malik xadiiskiisa fi sahihayn baa ku yimid حديث عائشة عند أهل السنن باكويمد حديث كلثوم ابن مصطلق زينب بنت جحشي سنن أبي داود كاكويمد حديث كحفصة كويل عند الشيخين حديث أبي سعيد الخدري باكويمد مسألة حديث برضو كويمد دين واحد أحاديث تفرها بدل مساجد تيدي ماشي كنت لنا محاضرة كوعدي هل حديث كلية معه حلقة بقى إني ودادد مركي مسألة كالله الحديث كأنس في صحيح البخاري كلية دول اشتاقان لكن مسألة الحديث بدن بيلاده إني استيعابان ومسألة حديث تقصى أرورتي كل أروريانا وكرجينيا عدي دونيس حديث مسألة قصى أرورتي علماء الشرح ذي أو سيدان أنوغو مري مرتي أيضا وان شعلان لها إن كتب توضلقوا لهبت وحكم ذا الإمام النووي وحكم ذا الحافظ ابن حجر العسقلاني وحكم ذا الإمام العيني وفتح باري شرحي وحكم ذا شهاب الدين القسطلاني وشرحي يسور بخاري شرحي وحكم ذا ابن الحجر الهيتمي فقيه شافعي لها تحفها لها صوم حاشية دي منهاج كسار نيد الصومالي العلماء انت بدن باي نقطه ابن حجر الهيتمي شرح الشمائل كيسا بيسا لفتيسو كغا هادلاي waxaan dhihi lahaa marka waa qalad intaasoo culimaana inaad gaalaysiin weydaan wadaadkan miskiinka ana gaalnimo aad la daba socotaan sala cilmiyana ma aha adar masalada hadii lagu gaaloobayo diinta lagaga baxayo nabi maxamed loo gafay imaam an-nawawi ka soo bilaaba oo ibn hajar ku soo xijiya oo qasdalaani ku xijiya oo manaawi ku xijiya oo ibn hajar haytami ku xijiya oo waxa tiraadaan diinta waa ka baxeen umalna waa raacida wax la aqbali karo waa inaydaan arkin oo aydaan daalacanin kutubtooda iyo masalada waxay ka yiraahdeen xadiista qaabkay u sharxeenna waa ceeb oo waxay ku tusaysaa itilaaciin iyo daalacashadiin inay gaaban tahay haddaad aragteen oo ummadda ka qariseenna ayadana waa ceeb labaad waa masaladuna waxa weeye markay tahay nin maagid markay tahay cilmi aan loo jeedin meesheeda waa taa waxaan dhihi lahaa in badan oo iyaga ka midana oo waliba xaq doon ahaa muxaadaradii horeen masalada ka jeediyay markay dhageysteen qaar fara badan baa ka noqday waliba qaar fara badan baa intay yimaadeen bay cafi weydiisteen oo yiraahdeen sheekhu nasaamax masaladan si khalad ah loogu dhigay baxtigii muxaadarada marka aragnay waxaan ogaanay masaladan inay tahay mas'ale ay culimadu ka hadleen isla baxdiga laftiisa waxaan ku cadeeyay axaadiistaasi siday ku tusoo saxaabadu u sheegeen aymaduna u fasirtay inaysan marnaba ka dhalanaynin nabiga meel kaga dhacinaysan ku ahayn laakiin fahamkeena uu yahay sanana u fahansanahay iyo dhaqankeeni markaan ku miisaano markaas ay isu bedeli kartaa inay tahay meel kaga dhactahay laakiin dhaqankoodii iyo waagii iyo xilligii iyo meeshoodii ceeb ma ahayn dhaqan Soomaali baad la aadaysaan laakiin waxaan dhihi lahaa dadka caamada ah oo iyagu aan wax baari karin masaa'isha aan ka baarandegi karin
shalaytadan qoynaymsa daraad wiil dhalinyaro ah baa Ethiopia wuxuu iga soo diray WhatsApp-ka fariin iga soo faray wuxuu yiri Sheekh Umalow horta murtad baad dhiigaaguna waa banaaya kow ilaahayna janno ku gelin maayo xaraam bay jannadu ka tahay war maxaa dhacay nabigaad meel kaga dhacay war bal ii soo sheeg xageen kaga dhacay soo saas iyo saas maadadi si fudud maana ka doodin inaan gaalahay kalama doodin inaana jannada galayninna kalama doodin iyo inaan galayo toona laakiin si fudud baan masaladii waxaan ugu diray axaadiista ku soo aroortay waxaan u diray aqwaasha ahlul cilmiga waxaan ku wadi meesha ka raadi wiilkii waa soo degay waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yiraahdo sheekhow sidaasaan ahay noocaasaan ahay khayr Allah ku siiyo bal muxuu ahay waan fiirinayaa aqwaasha ahlul cilmiga laakiin wax badan baa ii kordhay waxa ii dambeeyay marka dambe inaan dhahdo khaladkii ka laabo sheekhu mal janna ma geyn kartide laakiin fi nihaaya markuu qanco inaan dhahdo masalada waad khaldantay marka masaladani waa mas'ala noocaas ah dadka caamada iyo dalabatul cilmiga waxaan dhihi lahaa masaa'isha noocan oo kala kutubta ku qoran axaadiistu ku soo aroortay cilmiga ah hadaad baari kartaan walaalayaal baara ka baaraandaga hadaydan baari kareenina ka gaabsada ugu yaraan ama inaad caytanto aflagaadooto wax xukunto masaladana aadan aqoon u lahayn wadaad gaabiyay aad ka dhageysatay khalis baad gal kartaa ninka aad caayeysana ee gaalaysiinaysana asaga danba ugu jirta masalada ogaada wadaadka la caayahay la aflaagadeynaya lagu xadgudbahay naarta la gelinayo asaga danba ugu jirta ajir buu guranaya dadka oo dhan haday caayaan adduunka oo dhan wada caayo asagu alxamdulillah buu leeyahay dadku inay caaytamaan alxamdulillah ku dhimay laakiin ajir buu guranaya adiga un ba khasaaraya saas daraadeed caaydiya aflagaadada hal iska daayo masaladu mas'ala cilmi way ciidi baari rabta ahlan wa sahlan diyaar waxaan caaws halka ma joogno diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashayo masalada iyada goobtu joogo iyo xilliga soo sheego dariiqooyinka iyo wadaadada la midka mas'aladan dooda ka qabay hal sanad haysataan hal sano soo baadha kadibna baxtigeeda meesha doontaan inagu ballamiya diyaar baan u ama fawda la kiciyay iyo buuq la kiciyay inaan masaa'il cilmi uga tanaasulo dadkoo dhan hadaad soo kicisaan oo ummadoo dhan aad wada kicisaan oo ra'yigooda bedeshaan mas'ala aan diin ahaan ugu qaracsan ay ka tanaasuli maayo waa ku dhaganaanaya ilaa aan wax iga qanciyo diiniyan aan arko taana intaas ayaan kaga baxayaa inay soo noqnoqotaan runtii ma aha laakiin waxa laga dhigtay wax lagu dangaadho oo muxuu ahay awrka lagu kacsada laga dhigay haddaan ka bixi rabo oo gabagabayn rabno insha Allah taala barnaamijkii waqtiga inaga dhamaaday waxa soo baxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeeda iyo dalkeedaasi baraarug baa jira runtii waa dal soo kacaya soona kabanaya laakiin waxa ugu badan ay haystaay waa laba mushkilo ama saddex mushkilo dheh amaan darrada oo salka ku haysta ururkan al-shabaab qodobka labaad dabaqad siyaasiyiin ah oo nafciyiin ah dabaqad siyaasiyiin oo faasidiin ah oo nafciyiin ah dalka waxay u burburinayaan oo ay u baabi'inayaan keliyata inay iyagu nafci helaan inay kursi helaan inay xoolo helaan caqabaadka ugu adag ee dalka haystana waa siyaasiyiinta faasidiinta buu ka mid yahay anaga wuxuu ahay siyaasi waxba aniga igala ma jiro siyaasi aniga ma shaxaado xoolana kama raadsado haddaan u tagoon is aragnana naseexadii shariicadu i fartay baa naga dhaxaysa wala mid halkan jooga wala mid Soomaaliya jooga wala mid meel kale jooga hadduu jiro wadaad shaxaado aniga shaxaad ugu ma tago shilina kama qaato laakiin runta loo sheegay qodob waxa weeye siyaasiga faasidka ah ee dalka darabudlaha ku haysta waa qodob labaad waaye qodobka saddexaad ee wadanka ku fadhiya waxa weeyaan wacyi darrada bulshada waaye wacyigii bulshada hooseeya oo ninkii danaystaha ahaa uu isticmaalayo mar uu qabyaalad ku kicinayo
mar uu yani wax kale ku abaabulayo iyagii uu danahooda ku burburinayo sidii horeba u dhacday dalkan in lagu burburiyo magac qabaa'il ba haddana waxaa lagu burburinayaa rag masaalix leh oo haddana danahooda wata laakiin shaatiyo kale u gashanaya bulshadiina wacyigeeda ayaa hooseeya oo muxuu ahaayey in badan oo ka mid ah inay wax fahmaan baayaan waxaan ku gabagabaynayaa fawaa'idda inooga soo baxday waxaa ka mid ah aayaddii qur-aanka waxay ahayd laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum xaggay ku soo aroortay aayaddaasi fii qisati alifki nabigeenna sal alla alayh wasalam gurigiisii iyo xaasaskiisa markii lagu been abuurtay khaasatan xaaskiisa caaisha dhowr iyo 10 aayadood baa soo degtoo lagu bariyeelayo allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaasi bilowgooda wuxuu yidhi laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum shar ha u malaynina khayr bay idiin tahay ma gurigii nebigoo lagu been abuurtay oo bil kaamil ah qas iyo rafaad ku jiray miyaa khayr ku jiraa si khayr ugu jiraa waa oo imsaa khayr ka dhashay sax shar waa ku jiraa laakiin khayrka ka dhashay baa ka badan soo saas ma sidaas daraaddeed in muxaadaro la istaajiyo oo muxaadaro istaagtaay nafciga nooga dhashay baa nooga badan waa koway horta muxaadaradii alxamdulillah waan jeedinayoo jumhuur intii ka badan baa dhageysatay oo telefishinka ka baxday sooma isbaktiiradu ma aha guri la caabuda ma ahe garoon uun laysyidhi dadkay wada qaadi kartaaba iyadii haddii qas galayna alxamdulillah meel ka ballaadhan bay ka baxday waa qodobka labaad waxa weeye ilaahay fadligii waxaa inay muuqatay in dadka nugu tuhunsan inaan dhiigga ummadda daadinteeda fatwoonayno inay iyagu carruurtii iyo dumarkii ay wejiga hore keeneen ayaguna gadaal ka fadhiisteen ciyaalkii iyo dumarkiina soo hormariyeen qas iyo rabshado inay dhacaanna ku talagaleen annaguna aan uga tanaasulnay inaan baajinno ruux muslima inay dhibaato gaadho waxaa iyadana ahayd faa'iido ahayd runtii oo ilaahay qadartiisaba ahayd muxaadarada markii loo ballansanaa galabtii axadda ahayd u fiirsada haddaan la baajin lahayn roob baa baajin lahaa duhurka wax yar kadib roobkii bilowday ilaa fiidkii buu da'ayay marka waxaan is idhi walaa muxaadarada haddiidaan baajin lahayn oo roob ku baajin lahaa wadaadadu waxay dhihi lahayn roobkii samadii baan ku fasaxnay samadii baan ku soo fasaxno annagaa kala tuuray bay dhihi lahayn markaasaa laga yaabaa inay khalad kale sii geli lahayeen marka meeshaa waxaa ka soo baxay man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu shay haddaad ilaahay dartii uga tanaasuso ood uga tagto wax ka fiican bu ilahay kuugu bedelaa nebigaa sidaa yidhi sal alla alay wasalam soo maaritaan marka intaasi waa khulaasadii safartii iyo mulaaxadaadkeedii iyo maxaa ka dhashay muhiimaddii aan u tagnayna ilaahay fadligii waa noo xasishay warbixinteedoo kaamil oo tafaasiiloo dhammaystiranna berri galab baa ganacsatada loo baxan soo berri maahin maya sabtida galabtii baa loo ballansan yahay odayaashii raacay meeshan ka tegey oo xaaji abuukar gudoomiye ku-xigeenkii masaajidkeenna xaaji cabdullaahi caray uu fadhiyan manine waa odayaashii aan israacnay cabdinaasir cabdi muxuu ahay isagana sidoo kale iyo cabdirasaaq muxuu aha cabdiqaadir sheekh muumin iyo gabadh iyadana shukri la yidhaahdo lixdaasaan ahayn ilaahay fadligii muhiimaddii aan u tagnay si fiican bay noogu soo dhacday ammaanadiina waa gudanay ilaahay hanaga aqbalo intii bixisayna ilaahay ka aqbalo ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummad fara badan buu runtii dhibaatadii haysatay wax badan muxuu ahay kaga fududeeyey intay dooniba ha dhannaato marka intaasi ayaan doonaya caawa inaan kusoo gabagabeeyo muxaadaradii ciwaankeedu ahaa safartii
gurmadka iyo faa'iidooyinkeeda iyo duruusta ka dhashay iyo dilaalaadkeeda. هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.